kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga daawadayaal barnaamijka bandhigga waxaynu ku soo qaadanaa hadba waxyaabaha ugu waaweyn ee ku soo kordha xaaladda guud ee dalka soomaaliya barnaamijkeennu waxaynu ku soo bandhignaa xogta rasmiga ee ka jirta gudaha dalka soomaaliya barnaamijka qodobada aanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah ergay gaar ah oo ka socda madaxweynaha waddanka masar cabdifataax asiisi oo wata diyaarad gaar ah ayaa gaaray magaalada muqdisho isagoo wada hadal toos ah hoteelka jasiira ee uu degan yahay kula qaatay madaxweynaha cusub ee dowladda soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo siyaabo kala duwan ayaa looga hadlayaa wafdiga masaarida ee sida gaarka ah ula kulmay farmaajo oo haddana dib ugu laabtay magaalada qaahira dadka qaar waxay leeyihiin masaaridu waxay iminka ka faa'iidaysanaysaa sida la leeyahay madaxweynaha soomaaliya iyo dowladda itoobiya oo aan isku wanaagsanayn waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato arrinta iyadoo u ballan qaaday inay wax walba oo dhinaca itoobiya kaga iman kara madaxweyne farmaajo ay ka difaaci doonto haddaba arrimahaas iyo xog ku saabsan masaarida danaha ay iminka u timid oo dowladihii hore aysan u suuragelin itoobiya aawadeed ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynaa xaaladda ku saabsan guud ahaan dalka soomaaliya imaaraadka isaguna danaha gaarka uu ka leeyahay dalka iyo madaxweynaha cusub farmaajo maxaa dowladdiisa la gudboon inay la macaamildanto dowladaha danaha isku garbinaya caalamka ee usii qulqulaya dalka soomaaliya dowladda jarmalka wafdi sare oo ka socda oo gaaray magaalada muqdisho iyagoo sidoo kale watay diyaarad gaara lama kulmay madaxweyne farmaajo haddaba arrimahaas oo dhan iyo sababaha dowladaha shisheeye ay u kala ordayaan dalka soomaaliya xilligan ayaanu barnaamijka ku faaqidi doonaa waxaa sidoo kale barnaamijka iyana aan ku eegi doonaa ilaa iminka dadka u sharaxan ra-iisul wasaarenimada soomaaliya ama ugu cadcad yay yihiin yaase la jaan qaadi kara madaxweyne farmaajo siyaasadihiisa ku saabsan dhinaca waddanka arrimahaas oo dhan ayaanu barnaamijka xogo kala duwan idinkaga haynaa oo aan ku faahfaahin doonaa barnaamijka waxaa igala qaybgali doona axmed cabdallah liibaan oo ah guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka somali congress people party ayaa layidhaahdaa dhowaan ayuu kasoo laabtay magaalada muqdisho sidoo kale waxa uu ka mid ahaa raggii dhallinyarada ahaa ee doonayay inay xilka dowladda ugu sarreysa madaxweynaha isu soo taagaan inkastoo waqtiyadii dambe uu ka noqday haddaba xoogahaas ayaanu si weyn u eegi doonaa sidoo kale axmed waxa uu baxthi ama baaritaan ku sameeyaa xiriirka qotada dheer soomaaliya ay la leedahay dalalka carabta daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga tahay daawadayaal markan waxaynu ku bilaabaynaa arrimaha ku saabsan dhinaca masaarida sidaad la socotaan saacadihii ugu dambeeyey hoteelka uu degan yahay madaxweynaha cusub maxamed cabdulaahi farmaajo waxaa ku qulqulaya wafuud heer caalami ah oo dana gaara ka leh siyaasadaha cusub madaxweyne farmaajo inay la qabsadaan dowladda masar wafdi heer saraa oo ka socda madaxweynaha waddankaasi cabdifataax asiisi oo dhambaal u sida madaxweynaha cusub farmaajo ayaa la kulmay madaxweyne farmaajo gelinkii dambe ee shalay magaalada muqdisho oo kulan xasaasi ay ku qaateen kulankaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiintii ka socotay masaarida wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda safiirka soomaaliya u jooga masaarida iyo mas-uuliyiin kala duwan markii hore oo laiswarsaday xaaladda iyo sida ay tahay kadib mas-uuliyiintii qaar baa dibadda uga soo baxay kulanka sida wararku ay sheegayaan waxaana la leeyahay madaxweynaha iyo waxaa isku haray wafdiga masaarida siyaabo kala duwan ayaa arrimaha looga hadlayaa oo ku saabsan danaha dowladaha soomaaliya iyo masar iyo xilligan masaarida wafdigan gaarka ah sababaha ay ugu soo dirtay soomaaliya iyadoo la og yahay xiriirka masaarida iyo itoobiya inaanu sidaa u wanaagsanayn hase haatee iminka ay ka faa'iidaysanayso masar
مدحوين فرماجو اي رومي سنتاي انانو كوان اكسنين حرير كيسا دين عايتو بيه سيدا مدحدي هوري اي سومالي دا وحانا للي او حلقية با مساردو اني اوبالان قادان فرماجو اني كدفاع دوران فرقلين تا بحال نمدا اي توبيا كو انت بادن اي كوها ايان قبالان سوماليا واتاي داوري البرنامج كينا ايان قلقل دورنا وحامرتي واه امباسدر احمد عبدالله دوانكا سوالاتي سوماليا سو كلنا وحكا قرى عرمها سوماليا دا اي عربتا عبدالله وحا ايقور انتا مصر وحا ايها وفد قارة اي اسو درتي فرماتشو وجدد محيتا بسم الله الرحمن الرحيم وطلاب ربما وحن السلامة شقالها كالسن تي في ومرلا بعد يسوس تقولي انا هودا سومالي ان عرمها كلا فلقي وانا مدحوينها سيتوس ارونتي ان فريمها سادنا مدحوينها ارونتي ان فريمها او قد بيو انت كدب دولد مصر فنتي سيدا اغنى هاي وهي حرير قطر بير الله هاي دو ان شعبك الصوماليات ان مدى حلا حتى بقرتوين حلق فراعنا دا وقتي حتى بشوت او ايو بحيس الوكا الصوماليات بلاد بنت ملكي ان عرفونك اما وحيابا ان ادقون لغسو دو فنجري مركا حريركم صومالي اي مصر مدى وماهن انا يقول الله وحن كاميرا دادكي وحكوسو برتاي مصر وكسو بحي دوكسي صومالي قليه يكويلة إيه مساري قليه يدى لبادبا وحبر شرحكا كودا مايستي مركا عرك فرد بدن وجيل كيغا إلا حد ما أنت لجوك مصر مرنبا وهي كمجو إن حريرك صومالي لا لا دعي وعلى دي كرا وهي كمجو إن دولده بربرك صومالي 1991 كي إلا حد ارتان أنا كده بحين سياسة صومالي انت أكدب مركا أصوى بعنو إن وفتقان هده كسوى عبد الفتاح السيسي لكل ما يمدحوين عبد الله فرماجو إن قصد كيس أبوين رنتي هده أو أن أنا قياسي كرنا إنك استوى أن ورنكولو دو أن هلين إلا حد ارتان ويوجد إن صوماليا مصر سيدا أغنى هي إثيوبيا حرير كولا ما فيعنا سيدا أبلاوي دولدة إثيوبيا لستانكا دامكا أما بيهرانكا وين أي كدسيسو ودنكا إثيوبيا تاس أو كينيسو إن بيه أي كيلي جرتي نيلكا أو كيلي جري دولدة مساردة أي هاوسو بعضو ساس درتين مساردة واحد بلاوي مرهورة سيدا أي أبلاوي واحد بديل أو كدوان مركب بيها أي رعبانا أما لغبوي مساردة aan runtii wasaaradda rayiga ama waraabka iyo biyaha ee dawladda masaarada khubarada badan oo ka shaqeeya oo hadda khariidadka inuu hayo in kala aan ka warqabinayaan farsamayaqaanka waan idin soo bandhigi doono waxay ku soo bandhigeen Soomaaliya koonfurta Suudaan ilaa Congo in biyo la isku soo wada xiro biyahaasna si toos ah loogu daro Nile Abyad Nile-ka عد وكان لي قانو أو نتوس كدبنا كونفورت مصر بيها إسكو شبان من ذلك أن قرشة كله بديل أنا واجرة وكدوان إن كونفورت السودان كلجت للغاء إيه صوماليا لا استعماله سلة الغذاء المستقبل في جمهورية مصر العربية مال دنبيشي راشنكا لغسو قرلها مساردة أو انت عشو مليون هذا كورو دافيسو تغلات المليون كروسي دافيسو إن لا راشين دتك لوجه لها وهذا جي بوليتيكال كأرنتي مرك لقى حلا مهم كأنا وعيتاي ودن والب استراتيجي سخاص كبرشدي سسيد أقود لها أيكو حساب تمايا مرك هو مصالح مشتركة أو عادي الله بدر هذا أي أسمين إسا حرير كدوي مادين أنا وسوكو بأي أرنت رنتي مساردو وحكلا هذا هاي إيه وكفى إيه سنة يسو محمد عبد الله فرماجو سيدا أبن هاي وعداود توسع أموجية دولة إثيوبيا إنك استعد ونقضي النضح مركي ودور الشباب وسمينا أي فرحنا كت المعامل دولة فربنا يسوع ما عليه فرجلين كس سمينا يعني إن دولة مساعدة تاع كفائدة ستو ترى أنا قاعد أول بكل كل جرب تاجن أو مشروع هذا عن شيء أي أو لبيرة يجيبوين كإلى بعض الشباب أو لو بيرة بقول مليون أو هكتار laga beerayo iyadoo masaaridu istaraatiijiyada ay soo bandhigtay oo aan qarsooneyn oo nine news ninkii doonayay uu hadda u naqan karo oo live uu arkayo archive kooda hadduu dib ugu noqdo in lagu beero Soomaaliya 100 milyan oo hektar waa wax aad u fara badan oo hadda maskaxdeena ka weyn oo aan qiyaasi karin waxay ku xisaabtamayaan masaarida biyaha Soomaaliya labada webiyood xilliga ay buuxaan in ay u sameeyaan dam biyaheren biyaherenkaas oo markii webigu uu yaraado beeraha lagu loo isticmaalo in dib loogu waraabiyo midka kale waxay doonayaan xoolaha inay iyagana ay ka sameeyaan
وحشية إن إنجنيير ماشي في دي يخبر كلا دكاترة إن إلى بقول مليون قصيدة كلا حوالا لغة سمعين كرا لوكاس لغة سمعين كرا أو سومالي لغة سوء دوفين كرا تاس أو إدهن وحانو استعمال كرنا 50-50 مسالح بقول كي بكونتن يكونتن إن لوكال استعمال كونتن إن سوالي لغة إلي كونتن إيقا إيقاتان هشيس كي أبدان حتى هميد قرسو دير معهن وهميد هاد الساعة أمفالان قايلين وكالي تلفزيون كان 9 نيوز لير هذا برنامج كأفريكا iyo toos looga soo daayay wax qarsoodi ama ahanba wax hoos ku jira ma ahan oo la qarinayo marka masaaridana arintaas marnaba diyaar inuu yihiin sheegeen ee ku imaanayna Soomaaliya taasi u badan tahay waa tahay arinta kale ee muhiimka ah waxay tahay sida aad ogtahay faragelin inay Itoobiya ku sameyn doonto hadii siyaasadeeda ku wajahan Soomaaliya ay dawladda farmaajo ka hortimaado way cadahay oo dad badan way ogyihiin sababtoo ah maamul goboleedyo oo dadka ka dhisan meelaha ay sheegayso oo kala hadda jubooyinka shabeelooyinka maamul goboleedyo Itoobiya dhismooda ay lug ku lahayd ayaa jooga marka hadii caqabadahaas ay yimaadaan Itoobiya dabcan sidaad ogtahay ciidan ayaa gudaha Soomaaliya ugu jira wayna u sahlan tahay in markiiba kumanaan ciidan ay soo geliso marka masaaridu arinta maxay ka qaban maxay ku saacidi kartaa dawladda Soomaaliya aan fintaa dawladda khadal awliye wa barnaamijku waa first step ay hadda la bilaabay kaliya masaaridu ma doonayso inay cadaalad ahaan iskula dhacaan iyaga iyo dawladda Itoobiya oo Soomaaliya dalis kale ah laakiin waxay doonayaan hab maslaxad ah inay ku soo galaan iyagoo aan isku dhac marnaba aan iyo masaaridu hadda rag fara badan oo aan la kulmay waxay ii sheegeen inay marnaba doonayeen inay Itoobiya ku dhacaan laakiin maslaxadooda khaaska ah ay Soomaaliya ka fushadaan marka uu maleeynaa inay Itoobiya masaaridu Iraniis Itoobiya iyo Soomaaliya inay noqoto goob la isku dhaco oo anaga mar labaad dagaalkii 77 iyo dib ugu noqono sidoo kale waxaan ka rajaynayaa maxamed abdullahi farmaajo inuu xiriirkii markii xilligii doorashada waa laga yimid hadda xilliga dhabta loo yimid iyo waxqabadka isaga naftadeeda Itoobiya waa waddan deris Soomaaliya ah masaalix farbadan ay nagala dhexayso dad badan oo Soomaaliya ay degan yihiin iyaga naftadooda haddii masaalix ahaan la isugu yimaado hab diblomaasiyad ah arrinta Itoobiya naftadeeda waa tahay warar xogogaal ah oo ku saabsan kulankii dhexmaray madaxweyne farmaajo iyo wafdiga masaarida waxay leeyihiin waxaa madaxweynuhu weydiistay tallaabooyinkii ugu horeeyay ee uu ka ballan qaaday doorashada intii ay socotay inuu qabanayo dhismaha ciidanka Soomaaliya oo dawladda Masar markii horeba tababarka saraakiisha iyo ay qayb ku lahaayeen masaaridana waxaa lagu tilmaamaa ciidamada ugu awoodda badan Afrika inay haystaan marka masaariduna way ballan qaadeen inay dhismaha ciidan Soomaaliyeed kaalin ka geysan doonaan sidaad ogtahay Itoobiya iyo dalalka kale ee dariska Soomaaliya laahna iyagu kuma faraxsana ciidan Soomaaliyeed in la dhiso marka taasoo ma keeni karto in ay isku hor yimaadaan danaha Masar iyo Itoobiya sidaana ay dhibaato Soomaalidu kala kulanto gudaha Soomaaliya waa laga yaabaa runtii waa in plan A iyo plan B la degsado dawladda hadda uu dhisi doono maxamed abdullahi farmaajo qofku ra-iisul wasaare u soo magacaabi doono waa inuu noqdo hadda ruux asaga aad ula shaqeyn doono afarta sano soo socota sababto ana ma anfacayso every six months in la bedelo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana hore uma socon doonto khidda walba uu la yimaado ruux walba oo Soomaali ah oo magacu doonaha kaarku doonaha la soo baxo yiraahdo wadani ahay ama islaamista ahay runtii wax ay kordhin doonto malaha wax shaqada rasmiga ah waa qofka ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka sida iskula jaanqaadaan imaamul goboleedyada jira runtii dowladda masaaridu hadda xataa dowladdii xasan sheekh maxamuud madaxweynaha hadda xilka ka degay runtii waxay keenay hub fara badan oo Soomaaliya ay keeneen oo ay dowladda Soomaaliya ugu deeqeen dhismaha ciidamada way bilaabeen oo hadda waqtigan kula hadlaya waxaa jiraba saraakiil tababar ugu jiro kuliyadaha commandoska ee Masar gudaheeda ah marka masaaridu waxay rabtaa inay dhisto ciidanka Soomaaliyeed midda kale oo meesha ku jirta oo ilaa haddartaan sida qarsoodiga loo wado oo xataa maxamed cabdullaahi farmaajo in la horgeeyo in kala alaaba calam aan ka iranaynin oo xataa dowladdii hore loo sheegay waxay doonayaan inay saldhig ka samaystaan magaalooyinka Puntland gobolada bare especially ayaarka xeebaha ceelaayo meel la yiraahdo oo ku dhow magaalada Boosaaso ayay waxay rabaan saldhig military inay ka samaystaan si ay uga kontroolaano
ان دغدغاقه ciidamada iyo hantida iyo wax fara badan ee kanaalka Suez markii la aaday meesha la soo maro waa dhulkaas waa meel ay ka mid tahay Babel Mandab ee tijaarada caalamka oo dhan ay marto markii ay doonayaan meel ay ku soo dhawaadaan marka waxa u jeeda hadda caalamka oo dhan uu Soomaaliya ku soo jeedo sababtoo ah hadda waxa u soo ekaanay dadka soo baxaya dagaalkii oo u ek dad hadda raba inay wax dhistaan marka masalix fara badan ay isdhexyaacayso marka dawladda iyo nidaamka hadda jira ayaa looga baahan yahay inay istaraatiiji toos ah ay u leeyimaadaan habkii ugu waajihi lahaayeen waakay axmed waa ku soo noqon doonaa daawadayaal bal waxaanu dhageysan doonaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Hadliye oo kulanka masaarida iyo madaxweyne farmaajo dhexmaray ee xasaasiga ahaa markii uu soo gabagaboobay kadib hotelka Jazeera saxaafadda kula hadlay waxa hadalladiisa ka mid ahaa madaxweynaha waddanka Masar madaxweynaha Masar Cabdul Fattah Sisi oo khaasatan ugu yimid diyaarad khaas ah ugu yimid madaxweynaha cusub Maxamed Cabdullaahi Maxamed oo hambalyo uga keenay oo fariimo uga keenay madaxweynaha waddanka Masar amba Egypt sidi marba loo yaqaano waxayna ahayd gubaabin iyo hambalyo ah waa electionkii uu badiyay iyo sidii labada waddan ee walaalaha ay u wada shaqeyn jireen sida loo wada ogyahayba waddanka Masar waxaan leenahay taariikh dheer oo muddo badan soo jirtay ilaa xataa markii goonimo doonka iyo gobonimo doonka ka horba aynu isku dhaweyn marka aad baan ugu faraxnay wuu qaabilay madaxweynuhu way sheekaysteen waxaana lagu heshiiyey in wax la wada qabto oo hore loo socdo madaxweynaha Masar waa tahay kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Hadliye oo kulankii masaarida iyo farmaajo ku dhexmaray hotelka Jazeera ee magaalada Muqdisho runtii ka warbixinayay sida muuqatayna wasiirku waxa uu sharaxay masaaridu iyo Soomaaliya xiriirkooda inuu muddo fog soo jiray haddana diyaar loo yahay in la xoojiyo marka sida muuqata Masar waxay ahayd dowlad Soomaaliya saaxiib la ahayd markana waxaa muuqata inay doonayso xiriirka ay la lahayd dowladihii hore ee Soomaaliya soo maray farmaajo koor in ay kasii xoojiso maadaama diyaarad gaar ah ay ku yimaadeen wufud khubara ah oo isugu jira dhinaca ciidamada iyo weliba dhinaca ganacsatada uu hogaaminayay ergay gaar ah oo ka wakiila madaxweynaha waddanka Masar Cabdiraxmaan Assisi Cabdi Fitaax Assisi oo markaa kulamo la qaatay dibna ugu laabtay magaalada Qaahira waa tahay arrimihii masaarida iyo Soomaalida ayaa ku jirnaa sidoo kale waxaa jiray muddooyinkan Imaaraadka oo isaguna saldhigiisa qaylo badan ay ka yeerayso dhinaca Soomaaliland oo la isku haysto inkastoo labada aqal Soomaaliland ay ogolaadeen arrintaa laakiin shacab badan ay diidan yihiin waxyaabaha ugu weyn oo hadda farmaajo ka hor imaanaya ama dowladdiisa inay wax ka qabato tahay waxaa ka mid ah baa la leeyahay arrintaa saldhigga hanti dhowraha qaranka ayaa ka hadlay shalay saad la socotid Soomaaliya waxaana uu sheegay in heshiiska uu yahay mid sharci darro ah Imaaraadkuna aysan xaq u lahayn inay saldhig military ka samaystaan berbera marka arrimahan maxaad isleedahay Imaaraadku way ugu adkaysanayaan inay saldhig halkaa ka samaystaan laguna oqoonin dowladaha carabta saldhigii military runtii dowladda Imaaraadka waxay ka mid tahay dowladaha carbeed oo hadda runtii wixii ka dambeeyey 9/11 intii 2001 markii labadii guryo Maraykanka ku yeelay tijaar caalamiya World Trade Center-kii la qarxiyay kadib wadamada hadda saaxadda caalamka kusoo kordhaya oo aada u soo kacaya ayay ka mid tahay iyada iyo Qatar runtii Imaaraadka iyo Qatar iyo Masar intaba waxay wadaan in ay runtii ay Soomaaliya ka helaan saldhigga military marka saldhigga military ay doonayso dowladda Imaaraadka Carabta dhinaca waqooyi ee Soomaaliya sida hadda kuu sheegaba masaalidu waxay doonayaan iyagana inay ceelaayo degaan marka kulli waa istaraatiijiyada oo xagga ganacsi ahaan xagga military iyo iyagoo og Soomaaliya istaraatiijiyada ay leedahay runtii dowladda Soomaaliya way ku adkaan doontaa in Somaliland ay arrinta
كور استاكتو وحين قدمت إن جامعة عربتا إيو international community وقن عربتا لابن ديغو لكن سأن سوماليا سيدا أبنا هاي كما أمر قادتو إن دولة بحي سوماليا إن سيدا كرمها عبد الله فرماجو وحلو ربا هيا ولا حالا دق دق أه مركي حد رئيس الوزارة سيد أقصي عمو سو دورتو دولي ديس سيد أقصي عمو شقا قليل ومركاسنا وبلابو سيدي وغقبن لها عربتا إن سلقا كيار هالكاس wax aad u hawtarto ku jaban male dawlad shisheeye inay wadan kala ka sameysato saldhig sida aan ka warqabno dawladda Djibouti waxa jooga waxa u maleenaya Mareykanka Faransiiska een wadan far China een marka saldhig military marka la bixinayo waxa lagu bixiyaa hab istaraatiiji ah hab loo wada dhinyahay xataa walaalaha Soomaaliland waxa loo baahnaa markay arintaas oo kale ka hadlayaan inkastoo ay sheegteen inay ka go'een dawladda Soomaaliya oo inay xaqiiqatay in dawladda Soomaaliya aysan maamulin in dib loogu soo noqdo sababtoo ah wax u seeya mustaqbalka Soomaaliya wili lama kala go'in marka arrimahaas oo kale waxa la rabay in lagala tashato dawladda dhexe sidii wax looga qaban lahaa sidoo kale dawladda Imaaraadka waxaa loo baahnaa in ay kala tashato dawladda dhexe waa dad walaalaha dawladda Imaaraadka waa dad ilaahda Soomaaliya saacida marka waxyaabahaas oo dhan waxa loo baahan yahay had diblomaasiyad ah in lagu xaliyo oo aanan wax buuq ah laga sameyn waa taawan maasan tahay Axmed Cabdalla Liibaan oo ku soo noqon doona daawadayaal weli waxaan soo socdaa mowduuc kala duwan oo ku saabsan Jarmalka oo wafdi gaar ah u diray Soomaaliya kulamana la qaatay madaxweyne Farmaajo ujeedada Jarmalku maxay tahay raisul wasaaraha Farmaajo uu ku hoolan yahay inuu soo magacaabo qaab aan ka ayuu noqon doonaa arrimaha iyo barnaamijka qaybiisa dambe ku falanqayn doona balse waxaynu ku yaraa kanayna qadaro dhextaal iyo xayisiisa oo isku soo noqonayna waa mar kale iyo iskuulkii Vista Training Solutions oo xarumo cusub idinkaga furay galbeedka magaalada London xaafadda la yiraahdo Wellesden Junction waxaa sidoo kale loogu bishaareynayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Leicester inay heli doonaan waxbarashada iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions ardayda da'dooda 16 iyo 18 sano u dhaxaysa ayuu iskuulka bari doonaa maadooyinka ICT National Diploma way qaadan doonaan Level 3 waxaa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 pound bil kasta waxaana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado hadaba hamoogaanin iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan iminkana laga furay Leicester iyo Wellesden Junction hadaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir Cabdalla Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara telefoonada shaashada ku qoran Vista Training Solution. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Umadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Isli 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa waxaan nagu qasbay inaan Isli nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay email badan baa yimid dad badan ayaa codsaday meeshii wad naga dheeraatay meel dheer baa degtay bay yidhaahdeen hadda waxa iyo wixii ka bacdi waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Isli xaafadda 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa horta waxaan rabaa inaan umadda Soomaaliyeed u sheego in ay ii iman karaan cudur kasta ay sheeganayaan aniga general medicine khaasatan uur ku jirta xagga dumarka xagga caruurta wax kastoo aad danaynayso lafaha waad ii iman kartaa faa'iido ayaad iga gaari kartaa insha Allah haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah in halka lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay isbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan waddanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka waa tahay daawadayaal isku soo noqod wanaagsan waxaynu markan maraynaa qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka
إنه ولي كنت جرنا معلومات كي كسب سنة وحيابها وقوة وين كسو كرني حالة دالك الصومالية مدحوينها عصب الدولة دا فدرال الصومالية مدني محمد عبد الله فرماتو أي كوان لقاتي ساعده وقدم بيي وفدي قارة وكسو دي الدولة دا جرملكا كوان كوحا وكرد عاي هوتيل كا جزيرة أو مدحوينوه دقين هاي ولي يدو هل كان أي kulamada sina ay goob joog ka ahaayeen masuuliyiin kale oo ka tirsan dawladda Soomaaliya hadaba arrimaha ku saabsan kulankan ku saabsan dhinaca Jarmalka waxaanu ka wareysan doonaa barnaamijka Martino waa Ahmed Abdullah Liban wufdiga Jarmalka ayaa waxa sida idin muuqata madaxweynuhu ku qaabilay hoteelka Jazeera Jarmalku waxay sheegeen in dawladii hore ee Soomaaliya kaalmo far badan ay siin jireen haddana ay diyaar u yihiin inay kaalmooyinkii iyo tababaradii ay siin jireen dhalinyarada ay dib u soo celiyaan dowladaha reer galbeedka laftirkooda ayaa imika u muuqda inay ku soo kala hormarayaan saaxada Soomaaliya sida waddanka Ingiriiska oo kale oo ka mid ah dowladii ugu horreeyay ee u hambalyeeyay madaxweyne Farmaajo soo kala dowladda Mareykanka iyo dowlado kale waa tahay Liban waxa iga warantaa arintan Jarmalka maxay soo kordhin karaan baad is leedahay maxay qaban jireen oo hadda leeyihiin dib ayaan u bilaabaynaa runtii Jarmalka dowladda Jarmalka waxyaabo badan ay naga saacidi jireen xagga aviationka diyaaradaha dayaraanka shirkadda dayaraanka ee Soomaaliya Somali Airlines waxay ahayd waddanka kaliya oo Lufthansa shirkadda kaliya oo maalgelisa Somali Airlines iyadoo habka mechanicalka technicalka tababarka shaqaalaha dhinac walba ka saacay jirtay dawladdii hore ee Soomaaliya abaal badan uga hayso diyaaradii laga soo afduubi jiray oo falastiiniyiinta soo afduubi jireen habkii loogu guuleystay inaysan wax badan aysan ku dhimanin sidoo kale dawladda Germany waxay West Germany la dhigi jiray xilligaas waxay Soomaaliya ka saacay jirtay mashruuci biyaha waan ognahay biyaha ceelasha biyaha ee Soomaaliya hadda laga meesha la yiraahdo biyaha xamar laga cabi jiro maca dawladdii dhistay ceelashaas biyaha iyo gobollada Soomaaliyeed oo dhanba biyogelin ka sameysay oo aad iyo aad u saacay jirtay dawladdii hore ee Soomaaliya sidoo kale waxay ka saacay jirtay waxbarashada oo deeqo waxbarasho loo adi jiray shaqaalaha dawladda dhinaca caafimaadka dhinacyo badan ayay dawladda Soomaaliya ka saacay jirtay dawladda Jarmalka runtii haddii ay soo noqotana ee habkii ee wax noogu qaban jirtay ee haddartan mar labaad ee ballan qaado runtii wax fara badan ayay Soomaaliya u qaban kartaa oo looga faa'iideysan karaa waa tahay dowladaha reer galbeedka laftirkoodu aad bay u danaynayaan Soomaaliya sidaan hore uga soo hadalnay dowladihii carabta oo kale sida iyaguna isugu garbinayaan marka Ingiriiska oo kale waxa uu ka mid yahay danaha Soomaaliya dowladaha reer galbeedka aadka u danaya waa tii shirkadiisii shidaalka Soomaaliya arrimo badan baa jira marka loolankan reer galbeedku sida u aragtaa iyagana dhinaca Soomaaliya sidaan warka ku bilaabay hore geopolitical-ka qoraafiga oo istaraatiijiyada lagu darso runtii dowladaha haddartan kama hadlaano keliya waddankooda keliya siday u difaaci lahaayeen waxay ku xisaabtamaan dadka waddankooda ku nool siday ugu heli lahaayeen masdar risq meel ay wax ka cunaan marka sidaas awoodeed dowlad kasta waxay ku qasban tahay haddartan faragelin oo xaq dhaqaale ah in laysku farageliyo xaq siyaasadeed la isku farageliyo marka dad boor hadda markii ay fadhiyaan Soomaaliya runtii taasina waa cadeyn rabaa faragelin shisheeyaa lagu hayaa faragelin shisheeye way jirtaa nin walbana faragelin oo kula soo aadaya waxay ku xiran tahay diblomaasiyadda marka waddanka iyo hoggaanka waddanka xukuma Soomaaliya habku ula jaanqaadi lahaa dadka faraha badan oo nin walba ujeedadiisa khaaska iyo maslaxadiisa khaaska ah bulshada Soomaaliyeed kasoo dhex doontay ceebna maaha in wax laga soo doontay sababtoo ah Soomaaliya waa waddan hodan ah waddan dhaqaale badan leh waddan aan dhaqaalihiisa badaa weli aan la isticmaalin si ahayd loo isticmaalin marka waddamadaas oo dhan in la soo dhaweeyo brograamada wadaana la daraasad fiican lala sameeyo kadibna dib loogu celiyo waddan walba habka loola jaanqaadi kara loola sheego laakiinse in aan heshiisyo degdega la gelin waxaa uga digaya dowladda maxaa Cabdullaahi Farmaajo sida dowladii hore oo kale ay sameeyeen inay heshiisyo degdega ay gasho taas oo keenayso in dhibaatadii Soomaaliya lagu hayay ee dhacay boobka hantida qaranka iyo baaqi uu ummaddu u soo jeediyey maxamed cabdullaahi farmaajo uu sheegay in Soomaaliya leedahay dib dambaan hanti qaran Soomaaliya la dhici doonin
أرنتوا وحين قنا إسا مربع الأول أنا كنا قنا ماشي أن كلمت مركتائن ويكون دكتون هذا ونليم هذا تيم في عن وهجان في عن ودنك هو جميل صوت وقت ويكونية هي وأثر سنة وحوله يستو وطاي وركب وقدم بحشي يعني إن حفلت على مسار كم لحوينها بفلا يلا بيلا تكبشان إني دعدو sababo la xiriira dhinaca farsamada oo ugu diday iyo martidi ka soo qayb galaysa baa la leeyahay markaas kadib madaxweynaha shaqada uu qaban doono marka wax xafiiska madaxtooyada la wareego waxa leeyahay inuu ku dhawaaqo raisul wasaaraha ilaa hadda warar kala duwan baa soo baxay yaad isleedahay raisul wasaaraha uu ka dhigi karaa farmaajo siyaasadihiisana uu la jaan qaadi karaa aan runtii sidaan ognahay wuxuu leeyahay barnaamij leeyahay isbeddel maxamed abdullahi farmaajo madaxweynaha soomaaliya aan xilliga doorashada uu ku jiray aan waxyaalo badan waxa jira doorashada lagu galo oo runtii markii madaxweynaha qof markuu noqdo uu san dhabeyn karin waaqiciyan sababta hadda dhibaatooyinka ugu waaweyn oo hadda hortaagan inuu arrintaas ka dhabeeyo waa maamul goboleedyada soomaaliya ka jira iyo sistemka 4.5 oo ku qasbaayo asagaba hadda siduu ku yimid beel ahaan ayuu madaxweynenimada hadda kusoo koray sidii aan ku liqiino soomaaliya sheekadii soomaaliya riwaayadda soomaaliya ka socon jirtay inuu kasoo magacaabo iyadoo aan dadka qaarkood marka telefishinada ka hadlaya waxay dhahaan qasax iyo qurac aniga ma isticmaalaya qasax iyo qurac qabiilka magaciisa ayaan toos u tilmaamaya sababtoo soomaaliga marka dirshada laga bacdoolka laga baxo magaciyo toos u isticmaalaya markay ummadda horjeedaan beenbay u sheegaan adduunkana waxa ugu xun qof nafsadiisa been u sheego marka waxaan kaga digaya xataa dowladda hadda joogto magacyadaas qansaxa qurax inay meel iska soo dhigtee qabiilkii maadaama wax lagu qaybsanayo qabiilka toos loo waajibo ummadda loo sheego qabiilku inuu yahay qabaa'il tacaarufu nin nin ka sareeya inuu san jirin 4.5 kana habka loo waajibi karo oo laga hortagi karo inay taas tahay marka wax loo magacooda ku isticmaalo beelaha hagiye ayaa loo badin jiray especially waxa loo badin jiray beesha muduleed ama beesha hiraab oo hiraabna waa laga qaadaa marka inaa taas tafaasiis si galabo doonaay marka hadduu tii ku noqdo runtii isbeddelkii uu sheegay madaxweynaha waa laga hor istaagay taasna ceeb ma aha oo laguma dhaleeli karo sababtoo ah waaqica jira kama talaabsan karo marka laakiinse markii loo fiiriyo beesha muduleed hadda markaa fiirino rag fara badan ayaa taagan sababtoo ah waxay ka mid tahay beelaha xataa musharaxiintii hadda markii la tartamayay ugu faraha badnaay kuwii is-casilay iyo xataa kuwii markaa doorashada galay marka inta doorashada gashay geliya inaan kasoo qaadno intooda waa taagan yihiin magacyadooda waa macruuf ragga ka baxsan oon doorashada gelin oo raba inay lasoo sharaxaan waxaa ka mid ah oo hadda suuqa ku jiro muxuu ahaa baadiyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cali maxamed geedi oo loo badinayo asaga in laga dhigo ra-iisul wasaaraha soomaaliya ee soo socdo iyo baadiyo waa labada nin ugu cadcadaada beeshaas muduleed oo asagana runtii u arko oo tiim ahaana lasoo shaqeeyey oo guddiga isbeddel doonka ahay lasoo bilaabay especially baadiyo oo waqti hore lasoo shaqeynayay ilaa hadda markii uu doorashada soo galayo oo aan nairobi maro badan halkaas aan kusoo maray waxay u badan tahay in ninkaa laga dhigo ama cali maxamed geedi rag kale ayaa hadda waxay ku doodayaan shariif in laga dhigo shariif runtii uu jecel yahay maxamed cabdullahi farmaajo waa ninka ugu horeeyey u hambalyeeyey markii uu mikrofoonka loo dhiibay maalintii doorashada wax qarsoon ma aha laakiin rag ku dhowdhow madaxweynaha cusub waxay sheegeen in madaxweynuhu ka fogaanayo rag koox diimeed ku lug leh iyo rag siyaasadda soomaaliya kusoo jiray ama kusoo faylgaroobay oo wax shaqaa muxuu ahaa aan ku yeelan doonin dowladdiisa oo inta badan diiradda saari doona rag cusub oo la jaanqaada isbeddelka si ummaddii weji cusub loo horgeeyo marka taa haddii la yidhaha raggan aa sheegaysid meeshu way ka baxayaan soomaa maya hadda markii loo fiiriyo baadiyo oo kale wax uu mas-uul soo qabta maa waa rag cusub koox diimeed yaa lagu tuhmayaa baadiyo inuuleeya marka arrimahaas oo dhan madaxweynuhu aad ba uga fogaadaa sababto ah labadii madaxweyne isaga ka horreysa waxyaabaa lagu dhaliili jira waxaa ka mid a inay koox diimeed salka ku hayaan marka si uu isagu arrimaha isaga dheeli tiro labada dhinacba waxaa la leeyahay uu ka fogaan doonaa madax banaan hadda aniga kula fadhiyo koox aan ka tirsan aan isheegi kara male laakiin markaan jago qabto ummadda isla markii labelna lay sameynaya waxaa la leeyahay koox hebel waayo aalo jinni aalo dhagax un wax lama waayo soomaalidu haddii ceeb inay samayso doonayso madaxweynaha hadii yimid ceebka uma weyneyso ra-iisul wasaaraha imaanayana ceeb uma weyneyso waa mashaakilka soomaalida hortaagan inay ka mid tahay oo la rabo bulshada soomaaliyeed inay taa ka digtoonaato marka wax cadeyna haddaana qofka warar kale waxay sheegayaan
إن حتى تروين أي بحنا عيان دولة دواوين سيدا مرايكن كاي إنجريس كوكالة وقاركود أي دلبنا عيان إن قبلو مركن لتجابيو قبر برا منيسترا سلو يريو إس هايست كي ملحوين إي رئيس الوساري طبعا قبر دا يو يلكوه كلا حشورة يعني انت بدل مركا أرنتا ماما قشاريقا إن للي هاي قبر واسورتا قرر إن لما يعابو وحيابها هو سوق كجرو سوشال ميديا عاد لوغا هادلو رمتي لكن إلا ما هان إني سورتي قليس وسبتا ومدى سوماليا ومجتمع تقليدة إلا هادرتان دمرك حق إليه إلا هادان أقران تعاو حكور إما ليس مدك علماء الدين كسوماليا أو بديدة بإني قبر حلوين أي قبطو إنك ستوي قبلو أي أريد حلك أهيان أيين وزيرو برلمان كنا أي كجران مرك واحد أديد أريد وزارين أنا قطع قبر علي أو مجيهدو أو يهرتاقن لكن سي سبب أوفيرا وربك اللي سرد أحمره وحا كمدا وقاشي كلام كهذا بينا وحاد عكرتا عاش حاج علمي قبر ليرادو وحل دبان هراء هيد وقوله ويسألنا ع حقوق العالم هايو هوينكا هاي اللي لا SSWC أو نور أبال مرن عالمية لقدونسية قاركود مرايكن كاركرة مدحوينها ملاوي أي قدونسي سي مركا قبر داسو كرة أد بي قولي كان إنترنشال كوموريتي ودانينا ينبال لي هاي هدي أي سو بحي لهاي مركا أبيبو محا عركتا وعركا رومرس انتاكلي وحسوق كجرو ان wax ila hadda cadna lama arki karo waa gabar Soomaaliyeed oo qof aqoon leh waa qof karti leh marka meel kasto loo magacaabo munaasib inay ku tahay amisana gabadhaas waa tahay aad baa u mahadsantahay waayahay su'aasha ugu dambeysa barnaamijku waa soo gabagabeynayna waqtiga waa la dheereeyay arrinta ku saabsan xil wareejinta maxaa is leedahay sababaha waa loo dheereeyay ma madaxweynaha hadda madaxtooyada jooga Xasan Sheekh ayaa dalbaday inuu hawlihiisa ku dhamaysto intaa maxaa warukaysa sababta 22 ka looga dhigay ilaa 8 bisha maalintii doorashada dhacday waa waqti dheer baa u dhahay exactly 2 weeks sababta maanta waa 1 week ka nagis Wednesday waa 22nd marka waxay u badan tahay protocol ahaana sida hadda igu soo gaaray warka sababtoo waxa la doonayaa doorashadan in maadaama hadda loo badanayo in uu nin cusub ku soo baxay in ay kasoo qayb galaan intii macquul ah oo madaxda caalamka marka madaxda caalamkana isla markii ninkii la marti qaado isla daqiiqadu kuma iimaan karo protocolyo badan balaba badan uu leeyahay marka waxaa loo bediyay inta badan inay iimaan doonaan wadamada Afrika iyo Carabta xilliga ayayooda sheegteen oo macquul ah noqotay marka barnaamijkaasi waxaa qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda in qaybta protocolka cusub oo hadda la shaqeyn doonta tiimka madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo marka waa taal technical wax kale dhibaato ah kale jirta ma jirto waa tahay aad baa u maasan tahay kaasi wuxuu ahaa Axmed Cabdalla Liibaan oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaalida ee ku nool magaalada London isla markaana arrimaha carabta iyo Soomaalida wax ka qora waxa uu sidoo kale madax u yahay xisbi la yiraahdo SCBB oo ka mid ah xisaabta Soomaalida ee cusub oo mustaqbalka la doonayo inay siyaasadda Soomaaliya qayb ka qaataan aad baa u maasan tahay Liibaan daawad ee barnaamijku waxaanu farsameynayay shirwac anigoo nadaara waan idin la socodsiinayay inta aan barnaamijkan la mid ah ku kulmayno oo aan idin kugu soo gudbin doono hadba waxa ku soo kordha xaaladda Soomaaliya inta ay ku soo gabagabeynayna inta aan markala kulmayno sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa mar kale iyo iskuulkii Vista Training Solutions oo xarumo cusub idinkaga furay galbeedka magaalada London xaafadda la yiraahdo Wellesden Junction waxaa sidoo kale loogu bishaareynayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Leicester inay heli doonaan waxbarashada iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions ardayda da'dooda 16 iyo 18 sano u dhaxaysa ayuu iskuulka bari doonaa maadooyinka ICT National Diploma-na way qaadan doonaan Level 3
waxaa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 baan bil kasta, waxaana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado. Haddaba hamoganin iskuulkan caan baxay ee FISDA Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan, iminkana laga furay Leicester iyo Wellington Junction. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir Abdalla Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefannada shaashadda ku qoran FISDA Training Solution. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Isli 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa. waxaan nagu qasbay inaan Isli nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meesha wadnaga dheeraatay, meel dheer baa degtay bay yidhaahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Isli xaafadda 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa. Horta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego in ay ii iman karaan cudur kasta ay sheeganayaan aniga general medicine, khaasatan uur ku jirta, xagga dumarka, xagga caruurta, wax kastoo aad danaynayso lafaha waad ii iman kartaa, faa'iido ayaad iga gaari kartaa insha Allah. Haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaalo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya.